شعر كلية بنكو قلنا مر كلية أروح أنا أركاون دين السمرانة تو شعر يرو كلية بنكو قلنا هنا هذا أورو ويدو هذا أرنتاكا تجوك سويدو وأروح كلنا هذا أركي لكاسي لا خير صيح اللي بنويب وأرضبا قالوا أنا روح أرضبا قل جرتين دبا قال محمد وحل ويدينا يا مدحوينه محمد أبي الصومالي اللي أنا مياي وسمعها هدون محمد أبي الصوبال اللي هنا هين ده الله يسكت سو أم ببحيه عقب حقف ولي بصوصار بابور ينصوصار ده كان كيسي بويمان ده ديار بانونا هاي وحلو يحقو بها ده كانوا يبينينا محمد أبي أنكو صوصارين أصواب بحال كان أكدوهم بدا حوينا ينكرد غينا محمد أبي هاي سلام عليك حلبان محمد أبي بيوسف واحد حلبان كتير سن أقل كتورة هو تلد الصومال اللي هنا إسلام مرتاسين اللي قصوته تبوغل فاوضل أي مال نمدي شلي شيء ونوهم شوي تليا عيد كبوليس كسومال اللان مظل محمد آدم سقط الطبق عليه وحك استوى وقف كه شوي كرو ما المودين كان كي بوليس كا إحر كي يكر الدميت اللي بتجلي ذكو هي مرق يا مرخاط فيلا صدق نبي تجنا ساسوك عن تور فيني كلمة دان ويدين يو إن دتك وغيسين يو حوي وحوري إسكتك أنا جا شار كله كو جلين دونه أنا جا نقلنا هلك كو جين دونه وحوي دين يا تليا هل كيد جينيسا كيد جينيسا ما تدليسا ما تقفلانيسا هل كيد جينيسا هو كودين يا حتى بالتلفزيون كسي بي اي وما كرفا كلا تحمر الشعب وينها كود دقن مجال البور ما اي ويدين سدا هو اركان هنجبات وطليو كلا كعي حلدبان محمد ابي يوسف وحنا هذلودو وي ودغنايان سدان رمضان كريم مركوره ان ارنكاس وان وحن كمقلي ميديا ايان ارنكاس اسغا كم مقلي إن حلدبان أبيب يا حلدبان أبيب أو رأيجي سوبر نجاي أو كسوبر نجاي يعني موقته رأيتي موقته ماشي قبته وكله وسوبر نجاي هذا جرنا حلدبان أبيب وحقو الله وح واقع دعاء سومال لا تدعى مركا واحد مقلي إنه واحد جميل الله يلا ضد مقلي ضد مقلي ها سوا موقته نكاستا ciidanka Soomaaliland ee booliska ninka haysta marka wuxuu ku yiri waa nin cadaw baaba tayba cadaw ma buu ku noqday waxa waaqiga uu ka hadlayo cadaw ku noqday kuma noqon cadaw abi xildhibaan abi wax runa ayuu sheegay shaar kuleeg baan ku daba gelinayna war maxaad u maleysay ninka xildhibaankaasa loogu hanjabaya maxaad sidkeenina u maleysay talo maxaa la inagu sameynaya shicibkeeni ninka xildhibaanka xadaanad bulley adeer waxaan la yiraahdaa dawladan meeshan ka dhisan waa dimuqraatik oo waa dawlad dimuqraadiya doqobku adeer xor buu yahay inuu waaqiciisa dhibto xildhibaan aan imina shaar kuleeg baan ku gelinaynaa waayay mashaarka gadabursigu ayuu yeesayaa talo ya gadabursigu shaar intee leeg buu leeyahay ma wax yar oo xul leeyahay saano boqtay luqluqa mise shaar kuleeg baan ku gelinaa mar kuleey aan waxaan u arkaa deni samaroona to shaar yar oo kuleeg baan ku gelinayna hadaad oran weydo hadaad arintaaka ka joogso weydo war waxaan kuleenaa aad arkay ninkaas ilaahay khayr siiyay xildhibaanabiib war daba galow adeer waxa daba gelin jirtay daba gal arinkii maxuu xildhibaan inaabiib xildhibaan ka inaabiib waxa weeye waa ninka kaliya qaaliya ku jira xildhibaanada Soomaaliland oo dhan waa ninka kaliya Soomaaliland ku soo jeediyay caalamka oo dhan marka shaashada laga arkay waa xildhibaankaasi waayo waa xildhibaan Soomaaliland lagana soo doortay gobolka Awdal caalamka oo dhan baa ninka u hambalyeynaya waa ninka Soomaaliland qoonsiga ay raadinaya nin lagu gafo ama wax qaldan lagu dhaadan ninkaasi ma gayo waxaan leenahay ninkan la yiri shaadh kuleeg baan ku gelinaynaa waxa weeye adigana sharci kuleeg baa lagu xiri doonaa waxa weeye Soomaaliland taliye Soomaaliland waa la wadaleeyay waa la dhaafay waqtigii dib u dajinta Soomaaliland 25 sanoodo baa waa SNM iyo waa daayay la maanta Soomaaliland la wadaleeyay qurux badan baynu wada haysanaa waa in walba dhankiisa uu ka ilaashado baasha lama kala laha yaa bahal kale leeyahay Soomaaliland ma hadii Soomaaliland la wado gol yahay la rabo waa ninkaasi laga bixiyo aboola jaas laga bixiyo waxa weeye aanay ninka in abil weeraaday madaxweyn doon saaran yahay hadaan nahay gobolka Awdal Soomaaliland oo dhan buu madaxa u saaran yahay siiba gobolka Awdal ni waa ninka kaliyan ku dhaaranaba ee meeshaasi noo jooga Soomaaliland uu jooga
horumarka Soomaaliland ka shaqeeya masaakiinta Soomaaliland oo hadla xuquuqda cid kasto oo maqan waa ninka kaliya oo hadla hadii la rabo inaan la hadalba ninkani waa ninka wax walba hadda ku sameeyaan nin hadalka deynaya iyo waxtarka Soomaaliland deynaya ma aha ninkaasi bismillaahir rahmaan rahiim allahumma salli ala muhammad horta maanta haduu ahaayeen taliyihii ciidanka Soomaaliland haduu ahaayeen jawaab diiran baan ka siin lahayn laakiin maanta waa ka xunay ereyga uu ku yidhi shaar kuleeg baan kuu gelinayaa shaarka ninna nin looma gelin karo annaga gobolka awda la yidhaah ka soo dooranay ninkan annaga gaynay golaha wakiilada iminkana uu noo joogaa hadduu isaga u noqon waayena gobolkii laga soo doortoon buu soo noqonayaa una imanaya Soomaaliland darka uu sheegayana caddayntiisi baan uga fafadhinaa hadda ninkan waxa weeye cadeyntii sibaan taliyaha uga fadhina annaga taliyuhu noo yahay laakiin maanta laga bilaabo nooma aha annaga maadaama isagu kala midab katoor ku kala ridaya dalka ugama fadhina haddana waan uga fadhinaa maanta hadday qanjiidho yari inakaa soo gaadhana isagaan ula xisaabtamaynaa caalamka intuu ku nool yahay waan la xisaabtamaynaa waana wax noo yaalla waana kow qodob noo qoran in la yidhaah nin lasoo doortay oo in bulshadan ee waddan ka soo doortay la yidhaahdo ma adaa Soomaaliland dara la yiraahdaa waa xaq waa xaq darro waxaas oo kale wayna noo sheegayaan inaynu Soomaal isagoo sharci dawladeed xidhan buu noogu hanjabayay isagoon xidhnayn muxuu naga yeeli laabad u malaynaysaa maxamed abiibna waxaan leeyahay waxyaalo badan oo lagaaga baahan yahay jira maantana sharaf baad ku dhimatay meesha haddaan joogi karayna uga bayma iyagaaba la deego magaalo iyagu iska leeyahay inaa uga yimaadaan wadaan mubaarak haddii aan ka hadlo hadalkaasi xildhibaan maxamed abiib sheegay inuu kula kacay taliyaha ciidanka booliska dabagale waxaan u arkaa inuu yahay hadalkaasi gef iyo meel ka dhac sharciga iyo dastuurka iyo qiyamka siyaasiga ee yaalana uu garab marsan yahay waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda inay sharciga ilaaliso gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska waa mid looga baahan yahay inuu sharciga ilaaliyo sharciga haddii uu taliyuhu ilaalin waayo bulshadii siday noqonaysaa maxaase laga filayaa marka hadalkaasi waa gafiyo meel ka dhac xildhibaankana raaligelin ha laga bixiyo baan leenahay bismillaahir raxmaanir raxiim horta asalaamu calaykum waxaan u arkaa khalad maxamed waa la dhowr koostay ragannimadiisaana la gudinaya maxaad u hadashaa lele maxamed abiiba ood khaladka u sheegtaa khaladkana wuu sheegay soomaad aqsay kuwa khalad iyo ka saxaba uu ka jawaabay maxamed maxamed waxaa la weydiinayaa madaxweynaha maxamed abiib Soomaaliland ma yahay mise ma aha hadduuna maxamed abiib Soomaaliland ahayn daa la iska soo amba bixiyo cagaf cagaf waliba soo saar baabuuriyona soo saar deegaankiisii buu iman dalkiisii buu iman waxa la wuxuu doono buu waro markii samay diyaar baanu nahay annagu dumar ah diyaar baanu nahay waxa la wuxuu ku baahay dahabkaanu yimaynaa maxamed abi waan ku soo saarayna asoo bax halkan ka doon madaxweyne in ka dhigayna maxamed abi hay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta walaal aad baan islaamayaa ramadaan kariim aadan horta runtii arintaasi waa arin aad looga xumaado sidaan aaminsanahay anigu ra'yigayga aniguna weligii horta kama hadlin meel miidiyaha laakiin maanta waxaan u soo kacay oo iga hadliyey wax kale maaha waxa weeyaan ninkaas wax xildhibaan ninna waa taliye taliyuhuna waxa weeyaan isagu wuxuu qaabisan yahay amniga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya xildhibaankana annagaa dooranay codkaygaan ugu dooranay annagaa dooranay xildhibaanka wuxuuna ka soo jeedaa gobolka awda anigu ninkaasi boqolkiiba boqol waan taageersanahay maanta hadday wax gaadhaan ninka hadday wax gaadhaan ninka waxa la weydiinayaa taliyaha booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ee la weydiinayaa mid kale haddaan mid ku daro wax weeyaan anigu waxaan nahay gobolka awdal iyo gobolka salan aad garatay gobolka awdal iyo gobolka salan ayaan ku soo jeednaa ninkaan annaga dooranay waxaan weeyaan muhiimaddu annagu waxaan raadinaa ilaa iminka ninna matala ninkaasina wuxuu u eeg yahay ninkiina matali lahaa anaga dhammaanteena matali lahaa isugu haykeen lahaa anaga ayaan aaminsanahay xildhibaankii marka saa loola hadlayo anigoo shacib ah maxaad u malaynaysaa waan ka xumahay niyo runtaa aad baan u cambaaranayay hadalkaa ka soo yeedhay taliyaha walaal waan ka xumahay inuu maxaan kuraay xildhibaanka uu hanjabo maxaan kuraay waxaan odhan lahaa inuu taliyaha tallaabo sharciya laga qaado
مرقام محان كرأي محمد أبي ونن برشاد ضارته ونن لشعلية ونن هذا شعلية محان كرأي سومي لأن أردن بعد ضارته ولا شعلية مرقام نو كحون ناين صلى الله هذلو مرقام تلا بشر على قاعدن رن له الكل اللي جوبيشر يوم ما نوعش تعود شغل عايشتو بيبي جاي قبل تشغل عايشتو ما نوعش تعرفن ولا إيش كان جبو نفط ما تعطيه قبل حشر تدوب شيء قانو عبد الرساق عمر معلوليو تلفزيون كي سي بي اي بورم